maxaa keenay macallimiin dadku u akhlaaq xun? Intaba waynu ku haynaa. Hadday dowlad saxa jiri lahayd, dugsiyo badanna waa la xiri lahaa, macallimiin badanna xabsi baa la geyn lahaa, waa la garaaci lahaa. Macallimiinta qur'aanka deel qaafiyo loo geystay iyo meel ka dhacyo, deel qaafiyo loo geystay hadallo aanan ku habboonayn oo aan laa'iq u ahayn oonan u cuntamin iyo meel ka dhacyo, runtii dhaawacaya qur'aanka xurmadiisii, madaaristiisii, qur'aan barashadii. Kelmada dhowr ah oo noocaas oo kale ah oo loo geystay baan u qabtay fadhigan caawa. Cidda deel qaafiyadu ka sugnaatay waa cid iyo shaqsi iyo maxay ahayd qof agtayada qiimo iyo qaayo badan iyo qadarin ku leh, sharaf iyo cizi iyo xushmad nagu leh, oo sheekheenna ah, oo caalimkeenna ah, oo aanan maxay ahayday ku tallaaba dheerayn karin inaan deel qaafiyada iyo meel ka dhacyadaana aan isdultaago ama aan halkan u soo fadhiisto. Waxay igu khasbay xalay baan sheegay. Waxaan iri jimcadii hore ilaa iyo jimcadii shalay waan sugayey bal ciddii wax ka tiraahdaa. Cid kale hadday isu taagi lahayd uma soo bambixi lahayn, maxaa yeelay horey baan uu iri anigu nin sheekhana maahi, nin caalimana maahi, caynkaana maahi, kitaab yaraan iska ahay, afarraydan tuurtaa baan iri. Waa isaga hari lahaa haddaan heli lahaa cid iiga fillaatay. Laakiin markay jimca ka jimce intii laysugu dembi dhaafi jiray ay dhaaftay yaa, oo aanan weli loo bixin, wadaadkiina aanan maxay ahaydayay ka helin in uu hadalladii qaarkood ka daba tegay, baa waxaan iri maxay macdiratan ilaa rabbi wa wafaa'an, hadda dhegaysta, wa wafaa'an limucallimi alqur'aan, baan isu soo taagay anoo ka baqaya halkaa dembi inuu ka dhaco, ma garateen, iyo abaalgud iyo waxa uu macallimku lahaa inaan isla soo taago ama aan la soo fariista halkan. Wafaa'an limucallimiina. Waxa kelmadda ama maxay ahayday cidda iyo qofka iyo shaqsiga iyo wadaadka deel qaafiyadaasi ka dhaceen iyo meela ka dhacyadaas waa siday aniga ila tahay. Haddaan ku khaldamana waa ka noqonayaa, idinkaana idin markhaati gashanayaa. Deel qaafiyada waxaan deel qaafiyo ku tilmaamayo, meel ka dhacyada waxaan ku sheegayo hadallada aan sheegi doono weeye. Ila dhegaysta, hadalladan baan rabaa inaan ka jawaabo. Waa marka koowaad, wuxuu sheekhu yiri dugsiyada magaalada ka jiraa dugsiyo uma qalmaan, laba qodobeeyan ugu qalmaynin. Waa marka koowaadee nadaafad darro iyo uskag iyo wasaq baa lagu meeshaa ku sifaysan tahay. Weliba sheekhu si xooggan buu ugu xeel dheeraaday oo wuxuu yiri siiwejiyada iyo bulaacadaha dushooda ayay ku yaallaan. Waa dhanka maxay ahaydayay nadaafadda iyo maxay ahaydayay wasakhda iyo askuga maxay ahayd iyo u haboonaan la'aanta. Waa qodob. Isla qodobkaas oo dugsiga meeshu ka dhisan yahay khuseeya, oo aanan qodob labaad ka dhigin, oo qodobka koowaad un ku sii jira, wuxuu ahaa sheekha, wuxuu yiri ciriiriga iyo tirada ardayda meesha joogta
qofka gala oo anigan intan la eg waa ku suuxaya oo wax loo dul qaadan karo ma ahan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo uu sheekhu uu ku maxay ahaydayay turanturooday wuxuu yahay qodobkaasi aqoon la'aan baahsan oo macalimiinta haysa in yar mooyaane aqoon la'aan iyo wax soo saarid la'aan. Waa hadalladuu yiriya ma jiraan mise ma jirto waa ka wada hadli doonaa, waa isla qaybsanaynaa insha allah. Yaa waa hagaag. Qodobka saddexaad oo dugsiyadu ama macalimiintu ayan maxay ahaydayay laa'iq ugu ahayn inay macalimiin noqdaan ama ay wax soo saaraan, sheekhu wuxuu ku cileeyey, wuxuu yidhi isximin baa macalimiinta dhex taal. Dugsiyada waa isximinayaan maxay soo saarayaan, waa run oo dee cid maxay ahayd ee hooska tuur leh oo ficilo shaydaan uu ku jiro. Ayaduna sidaasuu yidhi, wuxuu yidhi isximin. Hadallada uu sheekhu yidhi bay ka mid tahay. Ma rabo inaan ku tallaabo dheereeyo horaan idiin sheegay. Qodobka afaraad oo dugsiyadu tayadoodu ay u muuqan la'dahay wuxuu sheekhu ku tilmaamay mas-uuliyad xumo iyo amaano xumo maxay ahaydayay macalimiintii ay ku sifaysan yihiin badankoodu in yar mooyaane. Waxaan inta yar u reebayo sheekha asagaa ka reebay, ma aha hadal aan ugu kabayo, ma waa hadalkiisii saxda ahaa oo weliba wuxuu ku sii cileeyey, weliba dugsiyadaasina fayl baa loogu jiraa. Dugsiyada mas-uuliyadda ka soo baxay oo maxay ahaydayay amaanadii gudanaya oo aanan khaa'iniinta ahayn yaa oo tirada kooban ah fayl baa saf baa loogu jiraa, fayl baa loogu jiraa lama helo. Inta kalese amaana darro iyo mas-uuliyad xumo iyo khayaanay ku sifaysan yihiin. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad dil iyo garaac iyo maxay ahaydayay karbaash baa ka socda, waana waxa keenaya qur-aanka in ay laga cararo, ma haboono hawshaasi. Qodobka lixaad macalimiinta caynkaasa oo dhibka badan intay isleeyihiin ilaahay iyo diin iyo dacwaad ku jirtaan shaydaan bay u adeegayaan buu yidhi. Shaydaan bay u adeegayaan ee qur-aanka qur-aankana dadka bay ku waynacsiinayaan oo ula jeedo macalinkan qaarka sita usha badan oo sidaas ah iyo maxay ahaydaya dilkan madrasada ka socda iyo xanjifintan iyo caynkaas iyo mas-uuliyad darradii isku soo dar iyo uskagii iyo siiweydkii iyo aqoon la'aantii iyo mas-uuliyad darradii iyo khayaanadii qur-aankay nacsiinayaan. Halkaas wuxuu ka dhalaaliyey sheekhu hadday macalimiinta sidaa u dhaqmaana qur-aanka nacsiyaan oo caruurta qur-aanka maxay ahaydaye nacdo meeshaa shaydaan baa ka faa'iidaystay. Sidaasuu u jeedaa baan u malaynayaa, sidaasuu u jeedaa shaydaan baa halkaa ka faa'iidaysanaya. Hadalka haddaan sheekha la qurxiyo oo qasadkiisa maqsuudka sheekha ani waan fahamsanahay, soo ma garanaysa. Laakiin kelmadda ka dhacday waxay ahayd marka sidaa la eego shaydaan bay u shaqaynayaan. Isla hadalkaasoo kale shaydaan waa gaalada gaalka ugu weyn oo waa gaal weeye, walaa shaka walaa rayba. Isla sheekhu qodobkaasu haddana wuxuu yidhi gaalay u adeegayaan, gaalo ayay u adeegayaan, waa macalimiintii dugsiyada, macalimiintii qur-aanka, maxaa yeelay ciladahaas dhowrka ah markii la isku daray
oo caruurti quraanka maxay ahayd ee la nacsiyay waxa ka dhalatay gaalka yoolkii uu lahaa ya la tasma'u li hada alquraani walghaw fihi la'allakum taqlibun marka ayagoo macallin dugsi ah ayay waxa dhacaysa inay gaal u shaqeeyaan ama hayz ogaadaan ama yeyin is ogaanin ayaguna is ogeen tamam qodobka ugu dambeeya oo uu sheekhu runtii aan u malaynayo in xanaaqa ay kaga soo fakatay wuxuu yiri macallimiinta dadka ugu akhlaaqda xun waay dadka ugu akhlaaqda xun macallimiinta qaarkood kulley kulli ma aha qaar wuu reebtay sheekhu waa fiican yihiin waa kuwa faylka loogu jiro laakiin badankooda tamaam hadday dowlad jiri lahaydna waa la wada xiri lahaa ayaga iyo dugsiyadooda marka waxaan u malaynayaa dowladda uu sheekhu sheegay ma aha dowladdan kenya dowladahan hadda jirtana ma aha hadday jiri lahayd dowlad oo islaami ah oo dowlad qur-aan ah way xiri lahayd macallimiinta iyo dugsiyada qodobadaas ayuu sheekhu jeediyey sheekhu waa sheekhe waa sheekh maxamuud shibli sheekh maxaa ku xambaaray arrimahan waxaa ku xambaaray qur-aan jeceyl iyo diin iyo dacwo iyo mas-uuliyad ka saaran dacwada iyo udanqashadeeda walaa shaka walaa reyba haddaan maxmal wanaagsan oo uu sheekhu muto aanu saarro hadalka waa sidaa weeye mar labaadna waa u cudur daarayaay oo kale mar labaad oo kalean u cudur daarayaa oo waxay tahay marka uu sheekh sidiisaba sheekh hadduu jiraba marka uu kitaab laqbaynayo ama tafsiir ha noqdo ama axaadiis ha noqdo ama fiqh ha noqdo ama caqiide iyo siiro iyo ha noqdo culuumtii shareecada marka uu kitaab u fadhiyo sheekhu oo uu maxay ahaydayey minbar usoo fadhiistay oo xer iyo masjid iyo minbar loo fadhiyo waxa uu gef ku hadlo ama meel ka dhac uu sameeyo ama deelqaaf looma dulqaato looma dulqaato waana lagu qabsadaa khaladkaasna asagaa dusha loo saaraa lagamana leexiyo waana lagula dagaali karaa maxaa yeelay waa bareer waa kitaab iyo majlis iyo xer iyo ceynka waa mas'alo la daqiiqinayo la ta'siilinayo oo laysla qaadaa dhigayo oo la rabo xaqeedana in la caddeeyo wixii soo gelayana in la kala hufo markaan sidaa leeyahay waxaan ka ixtiraasayaa oo aan rabaa sheekha inaan ugu cudur daaro mar labaad marka khudbad iyo muxaadarad iyo maxay ahaydayay ama irtijaali ha noqoto ama ha ka soo baaraandego oo ay xamaasaysan tahay oo ay xamaasaysan tahay walaa shaka walaa reyba khudbada jimcadana xamaasada ku jirta culimmadu waxay yidhaahdaan sida aniga culimmada aan wax ka dhedhegaystay sheekh Nasiruddin al-Albani oo kale iyo raggiisu waxay odhanayaan waa loo cudur daarayaa khatiibka iyo muxaadirka maqaamkaa taagan oo maxay ahaydayay xamaasadu qaaday hadduu taraaruxo ama hadallo yaroo aanan laa'iq ahayn ku hadlo waxaa loogu xambaarayaa wanaaggii lagu garanayay iyo manhajkiisa saliimka ah iyo sidaas oo kale marka sheekhu allah yaxfaduhu maqaamka horta wuxuu ahaa maqaam khudbuu ahaa oo khudbadii dhoweytii ka horreysay u ah sheekha marka waa u cudur daaraynaa laakiin kelimaadka khudbada waa la duubay markii iigu dambeysay khudbadaasi dadka arkay waxay ahaayeen 50,000 ku dhowaad oo dunida dacladeeda ku kala sugan waxa aan hadda marka rabaa inaan daaweeyo sheekha aqoontiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo qasadkiisa ma ahane garta waxa aan rabo in aan wax ka idhaahdo waxay tahay gafafkaa dhacay khaladaadkaa dhacay deelqaafiyadaas meel ka dhacyadaas qaarkood ay qaarka kale ka culus yihiin
wax laga aamusi karo ma aha. Waana filayaa macallin meel kastuu joogo inuu caloosha ka gubtay, maxaa yeelay waa nin weyn oo garya gafuur leh oo laga yaabo xaas iyo caruur iyo cid walba inay leeyihiin mas-uuliyad saaran tahay, ay waalid ku xidhan yihiin, oo magaalada rabaa dharka kan cadaystee jidka dhinac maraaya dhibka diidaya inuu ahaado oo sharaf yeesho, maxaa yeelay Ilaahay baa siiyey sharaftiisaas iyo xurmadii uu ummadda ku dhex lahaa iyo maxay ahayd wuxuu xaqa u lahaa oo la nusqaaminayo ummadul qaadan karo. Guri buu leeyahay, caruur buu leeyahay, reer buu leeyahay, waalid baa caruur u keensaday, mustaqbal buu leeyahay, wahaluma jar ma ka shakinaya. Markaa macallin caawa ama halka hayla joogo oo magaalada Nairobi hayla joogo ama codkaasi uu gaaray ya oo muslim ah, oo muslim ah, xer kasta qayb kasta ha ka mid noqdo, ama macallimiinteennii hore oo raggii hore oo suufiyada iyo ragga ahaa, ama kuweennii maxay ahayd ayay dhexe oo maxay ahayd dhexda ka soo raacay, ama iyo kuwa hadda jooga oo macallimiinta ah, hadal ay laqi karaan ma aha, dhib buu ku yahay. Marka takfiifan lialaamihim wa tashjiican lahum wa tabsiratan lilaakhariin baan kelimadan insha allahu tabaaraka wa tacaala anoo asluubtaa marayo ilaalinaya oo xeerinaya wax badan baan insha allah qodobadaasi ka jawaabaya. Haddaa itiraahdaan hadda qodobadaasi meel ka dhac ma ahana oo waa gardaran tahay waa ka joogaya, maxaa ka leedihiin ya qodobo laga jawaabi kara ma yihiin mise waa iska dayna? Mahdee ma maqleen, waxaan rabaa in waa la duubaya in la wada maqlo. Ya maxaa tiraahdeen? Waa hagaag, waa in ay ilyartu isqabato, waa in meel walba laga maqlaa. Marka anigana kuma gabowd falayo insha allah, xaqii uu macallinka lahaa baan ka soo baxayaa biidni illaahi albaari. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa sawaabka inuu igu sugo, kelmadaanna ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas iyo alle dirtii inuu iga yeelo, oo isximintaa uu sheekhu sheegay in uusan iga darin, kulley in waa iga jirtaa, bini aadan baan ahay, xoogaa isximina iyo hoskatuur magaalada waa iska jirtaa oo waa jirtaa, laakiin hadda waa min baabi lbayaan wey insha allahu tabaaraka wa tacaala. sheekhu sidaan ugu cudurdaaray oo aan maxay ahayd hadalka u asluubaystay baan filayaa anigana in la igu asluubeeyo oo la igu cudurdaaro insha allahu tabaaraka wa tacaala, oo mas'alada waxayan qaadi karin aanan la dul saarin. Horta marka koowaad, qur'aan weeye wax la isku haysto. sheekha sheekh maxamuud allah yaxfaduhu waxa uu ka hadlaya waxay tahay oo uu rabo oo khudbada la yimi ardaydeenna iyo caruurteenna qur'aanka in si fiican loo baro. macallinkuna waa macallinkii xooggiisa iyo waqtigiisa ku bixinayay. aniguna waxaan ahay dee nin ummatu muxammedka oo ummatul qur'aanka ah, oo qur'aankii xurma intay la ekaataba uu ku leeyahay qalbigiisa. marka intaas ay sukaaya keentay waa inaad garataan qur'aanka markaa oo dadkan oo dhan ay weynaynayaan, ninka cidda maagaya iyo ninka la maagayo iyo ninka maaginta diidani, hee qur'aanka qur'aan weyn. qur'aanku muxuu yahay? qur'aanku waa kalaamullah, qur'aanku waa kitaabullah. hadda intaba la socdaa aayado qur'aana ku soo arooyo kalaamullah, kitaabullaahi, magacyada ugu badan laakiin uu qur'aanku leeyahay waa alqur'aan. ilaahay kitaabkiisa boqol aayadood iyo ka badan
مركان مراجعين يي وما كلمة أن إيجا يي بان وحنكو أركي كتاب محيئة هيدا يكسو أروريي إنت وإلهي القرآن كتاب كيسا أما ألف لام هلسعطو أما هكبو ناتو وقرآن هنقضو سوما قرنيسي بقول آيالود وكبذيهيم آيادها قاركود أما سيس فراحة قرآن كمجعيسا وقنقضو أما مد سفر راجعة هلبوسيو أما سفر لسود الالي وقرآن كاللوچي دا ومر يرؤو قلي هنقضو وحكم آيات كاسي إلهي إنه يري سبحانه وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس إلهي آيات سعقو شيئا كلمة القرآن أسوأ أولجي ذا وحيقي نيوح من القسود جي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وايه آيات كالإلهي حكو يري أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا